iyada oo guud ahaan dalka Soomaaliland maanta si weyn looga dabaaldegay sanad guuradii 31aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa gobolka Buhoodlana lagu qabtay degmada Hurufadhi oo gobolka Buhood ee munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegay sanad guurada 18ka May taas oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha deegaanka sidoo kale waxa sanad guuradan ay ka qayb qaadanayay ciidamada qaranka guutada 130aad ee aagga Hurufadhi waxaana ka warbixiyay taliyaha ciidamada guutada 130aad ee aagga Buhoode Shiine Maxamed Maxamuud Xayd waana kan isaga oo ka hadlaya Maxamed Maxamuud Xayd taliyaha guutada 130aad oo saldhigeedu yahay Hurufadhi halkana joognaa waa saldhiga guutada 130aad ee Hurufadhi waxaanu ku guudanaynaa waajibaadkayaga tasuuriga iyo kaayaga ee maalinlahaaba waxaan ugu heegansanahay oo heega sare iyo mid taageeraba ugu jirnaa gudashada waajibaadka iyo soo dhaweynta maalinta weyn ee May waan ku faraxsanahay waana u hambalyeynaynaa waxaanu salaamaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Cabdi oo ku xiga jaranka ciidanka Nuux Taani Saciid waxaanu salaamaynaa madaxda aagga dhammaan waxaan salaamaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ula qaybsanaynaa farxadda iyo maalinta weyn ee May waxaan u diyaarnahay wax kasta oo ay leedahay oo waajib ah weynta maalinta May iyo ahbalyadeed marka hore Buhoodle waa meel ka mid ah gobollada Soomaaliland waxa weeye wixii xaqiiqa marka laga hadlayo waa dal waqooyiga oo ka mid ah deegaanka Soomaaliland waxa weeye wixii lagaga dhaqmay Soomaaliland ama mamihiib waa ama ay danaynayso sabab ay kaga bixi kartaa ma jirto anagu waa nin walba fikirka u qabo anigu waxaan u arkaa inaanu nahay dadka Soomaaliland ciidanku yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaan horey loogu xus jiraanna waa naga xusana laga soo dhaweynayna anagu u aragna waxa weeye mar walbaba inay tahay dal reer Soomaali dal aanay dad reer Soomaaliland caddaynaya inay tahay wax waajibaad nagu ah cidna aynan nagu horistaagi karin diyaarna aan ugu nahay Buhoodlana waa reer Soomaaliland ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan karo aan kaalinta salaanta bacdi ka gudbo waxaan lahay ciidanka ku toor fadhin degan guutada 180aad gudubkeeda koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Soomaaliland oo dhan maanta waa dabaaldegii 18ka May ummadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay joogaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo farxadda la wadaagayaa Soomaaliland waxay tahay aagga Buhoodle lagama dhigo haddii la kusoo magal yahay dabaaldegyo iyo haddii la kusoo magal yahay Soomaalinimadu ma dhaadhacsan saaka ha aaminto inay u dhaadhacsan tahay Soomaalinimadu saaka u dabaaldegayna 18ka May anagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan guutada 180aad ururka koowaad rugta Hurufadhi waa gubanaya waajibaadkii shaqo ee loo idin waana soo dhaweynaya 18ka May waxa weeye laba xidig la yaasin bashiir jaamac salaam aan la soo koobi karin uga dirayaa ummadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan ciidanka qarankan halka ka salaamayo waxaan leeyahay hambal iyo waa wax muhiim ah 18ka May Soomaaliland inay xusto oo wax buugga diiwaanka u galay oo ay xusto farxadana waa la wadaagay salaamaya jalanka guud ee ciidamada salaamaya wasiirka shaqada salaamaya madaxweynaha qarankan oo salaamaya Cabdi Axiis Aadan jaamacad telefishka qaranka Soomaaliland Buhoodle